هل مسؤولو بيس هل كان كهلاي محيطاي دقال باس عدد دلك دقالو كجرا باوسو نقن دونا باند ايه انكت ايه ايه قدن بين دونان هذا الله عن شيء دون دلك دقالو كجرا سراكيل اذن كان ينكو هرمار وحان وضعنا ودرجو درجوينا وضعنا ايضن بان لو ديب ايضنان دقال باس عدد واد ابتين عدو والالا دقال لمايا ayadoo ay sida tahay anaga inaan tanbada baasha suuq iska galno iska wareegno oo shaqadii nagu la ogaa aanan joogin oo ciidamadii nalo dhiibay aanan gacanta ku haynin saraakiil ay taas masuuroobays taasna hal la ogaa shaqadii nagu la ogaa waa inaan qabanna waana la waydiin karaa ciidana aanan dhihi ka doonaa dhihi karaa keena askar ma ahayn maan dhahayna yaa waa kuma jirta maasha taasna hal la ogaado inaan dagaalka ka qayb qaadano abniga ka qayb qaadano waa wixii naloo qoray afarta ciidanaan ka midna ciidamadeena maanta dagaal ay ku jiraan nin walba wuu xusuusnaa wiilii gabadhba xusuusnaa tan intaan dhigno maxaa kalaan ka hadlayaa saraakiisha fadhiyada aan ka hadlayaa oo aan bilowno ku ballannay adduunyada dhanba gaalay islaam xashiis mamnuuc buu ka yahay war annaga ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oo wadada la taagannahay calaq yaa ciidan waayana nala leeyahay canshuurtii ummadda soomaaliyeed laga qaaday yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiyay nyaanyada laga qaaday in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aad noqotid waa fahamteena umalayna calaqna aad cabtid amarna aadan qaadan oo xashiishaysta aad noqotid ciidankan aad ka mid noqotana ma suuroobaysa taasna waa dhaafid looma fadhiyay in lahayd laba beri gudaheeda sodon iyo laba qof oo xashiishaysta ahan rusqayn aniga gacantaydan ku feermay iriddaa laga saaray fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo in ku dhiman war ilaahay aan in ku dhaariyay waddanka aanan qayaanina keena keena waan rugsaynayna waxaan rabnaa ilaahay umay boqol askari noo soo harta boqol askari oo nadiif ahaan rabnaa oo sharaf lahaan rabnaa oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa waxa gabdhahan inta ay ka akrinayaan niman muujinayaanaan rabnaa yaa ninaan intaasba ogey askari inuu noo noqdo ma rabno inta aan joogno berita qof kalaa imaan doona intaan maanta joogno aan wax toosino tana ballan ku yahay ya sharagu kan waa ogoli laakiin timahan ya dalku wax badan u soo maray kuwaan lama ogolo gabadhi tan ku jeclaatana meel cidlaha jeclaatee waxba ma haysid isku xisaabtan taasi waa tii timah tan askariga askarinimada calaqaad cabtay shaqadiiaa diidi amaraa diidi waa lagu rusqay naagaa qabtaa ilmaa kuu joog ya islaantaada ogow islaam bay daris la tahay oo la degan tahay oo askari qabo asluubta maqaayada yarta ahayd markay soo dhacdo nin walba taleefankiis ay ku soo dhacdo oo islaanta dariskaaga ah yaa intay labadeedii boqol usoo dhacdo ay suuqa la aado ay ma garanaysa soo adeeganaysa taadana ay meesha fadhida dhibka adaa keenay ku xisaabtan adaa keenay dhib oo waxay suuq la aadaba ay nahayn waxaad iskala hor imaanaysaan adigii iyo ilmihii iyo ayadii habaaraad iskala hor imaanaysaan yaa tanna ku xisaabtan oo ka fekeri waa alkuliista ninkaan la hadlaay waa ninkii timaha lahaa oo ninkaan la hadlaay ya waxaas waaye waxaan kala hadlayna macna aan ilmahaaga iyo naagtaada ku habaarin labada boqol ilaali adna sharaftaada ilaali dowladnimada iyo nidaamka ciidankana ilaali askari fiican oo labisan oo dareeskii loogu talagalay ku labisan oo muuqda ummadda markay aragto nooc kastaba ha ahaad asluub walaa ciidan walaa militari walaa boliis markay arkaan dadku waa ku farxayaan oon dhibaataynaynino duqdi wadada goynaysa tartiib goysiinayo eedda inta mar maxaa loo baahan yahay shacabku waxay ku farxayaan inaan qabanno wax gaara iyo wax guud
تاسوان غلطه سيدا كالوغفا عندي ايضا كالوغفا عندي باتت ديلان وايضا لماذا سلام اوغلو انا شرف كوما برين فغاره كالاتي سوان اسلوب تاهي ملكا لوغينا غرق كوغين دونا وكان انتي كيبي ذا لوغي انتي غورو غورتي غرون كاني بو امو هالو برو وحدي بدن ماها امو معلمين توا تاغنتي هو كالانا وكالي دونا غرون كاسوب سيري مركو امو يا جوجا دمش تتكي جوجا وساركايسان كو ايجا وحكو بري اسكاري مركا سركال كامكا لنا اسكاري سراكي شالكا اني غوبتا كانا غوبتا اني كانا وحبران كل جنادان لوشي تاسوى مداس سركال باجرة اصلي انو ايضا كهنونين وصمي واسلوب تكملة وعن كبالا قاضي فدي فدي الوغو فايلين معنا كوح كستو الصبحي هل كان صوبة شو اللو قلت لك علي ان استرسيون كي يتابر كي مران قرشا سراكيش وصميس كوح كستو وهو امانا يعني انك اسيقا وحبو اخرين هاي وانو قاتا وحبرا شدان وارال اي براتك قفك ارال لو الو برا براتك انو الو برا لما دبو هالي سوكا درا تنعا الوغان عيدن كوحان قرادا وحالي ديسي الى الاسكرتا عيدن كاسلوبتا هذا أيضا لم يكن صوتا باشا أسلوب تيو لسن ينكار رضا